dadkii Soomaalida ahaa iyo hantidooda iyo ayagu ay ku go'doonayeen dhibaatooyinka ku dhacay dawladdu dariska ay dhan markaa marto tiray dadkaasi dhibaato ku dhacday weeyo Soomaalida waa inaan baasaboor la weydiin weeyo la qaado weeyo la sii daayay dadkii ku jiray aniga hantidana waxaan ku lahaa walaalahayna ka mid bay ahaayeen dadkii sidaas isku badbaaday oo sidaas isku yimid marka waxa weeye dalka Soomaalida iyo madaxda waxaad ka leedahay magac dheer oo qaali aad ka leedahay oo aan la iskala ka dalcayna adigu aad kasbatay marka waxaan kugu duceynaynaa magacaaga iyo aragtidaada iyo qabadkaaga aad bay u dheer yahay haddana waxaan ku leenahay si wanaagsan baan kaa filaynaa allah ku darajeeyo waxa weeye wax qabadkaagana allah la jiro anigu hobyaanahay faysi hobyaan deganahay masaajid muadin baan ka ahay magaaladana waxaan ka mid ahay odayaasha caquuliyiinta oo jooga marka anigu hobyaan rasmi aanahay marka waxa weeye barasho wanaagsan walaalay hayo waa fiican aad baa mahadsantahay.